بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لaba nin ayaa guri ugu soo garacday leedahay kadibna markaan ka furay way ii goodiyeen maxaa dhaxmaray haweenaydii kiiska Falastiin gacanta ku haysay iyo sirdoonka Mossad ayadoo waliba degan wadan ka mid ah wadamada Yurub oo aad kala ilaaliyo arrintaas isdul taagi doonaa sidaas oo kale waxaan ka hadli doonaa sabab Israa'iil maanta aad ugu garaacaysa Lubnaan حتى إلا إيجارتي إني سولردي أي إنتي بلدوزر أخذت إبربوريسو فيديو كان واحد أركيسا أسكري أرداية إمت هالكا بوداية جاري سارناين أيا بوديت ساسو كله وحال لايف أركي دونتان إن لو داقي دونا أيضا درونك سيدا أصورينيسو إنتي أقرشو إن إيوه هل درون حدين أصوران تون قري أو بيروت كتها العاصمة دا أنا بربورينو أيو سو جيدين أيا وزير كمالية إسرائيل سموتريتش إيرانيين تارينتن أي حاجة كوسميين سيدي كلها هاي أيضا أزدول تاجينا وحنسو كوب الله بين مرايكن كأودن بين حدا سو هادلي كان سو هادلي إيران أرنتي هشيس هاي صوبا ديكتاتوري أنت أصلا اسكو رعني يقول البيت الأبيض إن مذكرة التفاهم التي أعلنت عنها إيران عارية عن الصحة وتلفيق محض مرايكن كحولية متى waraaqihii iyo qodobadii ku qornaa Iiraan soo bandhigtay wax ka jir ma lahan wax haba yaraatay annaga dhinaceena aan ku raacnay ama aan ka ogeyn ma lahan إذا في أول رد فعل أمريكي على ما أعلنه التلفزيون الإيراني ما وصفها بمسودة غير رسمية لاتفاق الإطار مع الولايات المتحدة marka meeshan horta ma ogtahay caadiyan inay dhacdo marka labada wadan ama laba qolo ay heshiiyaan gaar ahaan Mareykanka arimahan iyo Israa'iil xataa waxay sameyn jirtay wixii miiska agtiisa lagu falanqeeyay ma ahane waxay warbaahinta soo bandhigtaa sida ay rabtay oo ay wadatay ay soo bandhigtaa taasoo in badan xataa kaliftay in Xisbullah ama Xamaas oo kale ay in badan intay ku wareereen dhaheen waxaan ku heshiinay ma kada kadibna dabcan la dhihi jiray ma arinta warbaahinta iyo waxa loogu talagalay mujtamaca Israa'iiliyiinta gudaha inay saa u qaataan ee annaga tan isu ognahay Iiraan marka taagtigaasi Mareykanka aad u sameeyo waliba Mareykanka khaasatan Trump xukuumadiisan aaday arinta u sameeyay tusaale ahaan waa la wada hadlay wixii lagu wada hadlay ma ahan wixii ayaga ay rabeen ay number 1 2 3 ku soo daraan kadibna qaybta ugu dambaysa ayaa waxyaalihii lagu wada hadlay qayb kamid ay soo saaraan Iiraan markii ugu horeysay isticmaashay tactigoodii waxay soo bandhigtay warqad sida akhbaaraadka hadda qoran ila Mareykanka uu diiday wuxuu leeyahay anaga waxaan kuma ana wada hadlin markii ugu horeysay Iiraan ومريكان كعبة تيريسا أو تاكتيكال استعماليسا المهم إيران waxay ka dhahdo arki doonaa ta halkaasna oo bixinaa waqti ay waalidiin adiga iyo awlaadaadu dugsiga Daarul Bayaan Quraan Online ay idin diyaarisay macallimiin khibrad dheeraad ah u leh duruusta ay bixinayaan meel kasta oo dunida aad ka joogtid adiga iyo awlaadaadu waxaad si online uga baran kartaan barashada diinta Islaamka haddaba duruusta aanu bixino waxa kamid ah xifdinta Quraanka barashada higaada barashada qurxinta farta barashada ducooyinka barashada luqadda Carabiga iyo barashada luqadda af Soomaaliga xaaladaha lagu kulmi doono waxa kamid ah aaladda casriga ee Zoom WhatsApp iyo Telegram waxaanu bishan qaadanaynaa arday kooban fadlan ka faa'iideyso nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Quraanka Kariimka iyo asaaska diinta Islaamka wixii faahfaahin inta dheer nagala soo xidhiidh nambarka WhatsApp-ka ee shaashada idinka muuqda haddii aad awlaadaada jeceshahay waalid qurbahana ku nooshahay doonaysa inaanad ilaahay ku xidho kuna soo duceeyaan maalintaad dhimato haata ku barbaari barashada qur-aanka kariimka oo macadkan alfurqaan online keen awlaadaada waxay ku barayaan muddo aad u kooban xifdiga qur-aanka kariimka tasiixa iyo tilaawada barashada qorista iyo akhrinta higaada luqadda carabida barashada culumta shareecada islaamka tarbiyada sana islaamka iyo barashada luqadda carabida iyo weliba afkeena Soomaaliga waxaana dhigaya macallimiin rag iyo dumar isugu jira fasalada la qaadanayaan waa fasalada carruurta iyo weliba dadka waaweyn haatan ka wac teleefanada shaashada kaaga muuqda isa Iiraan inta ku jirna Iiraaniyiinta arinta ay ku sameeyeen xajka ayagoo ixraaman xajkii ku jira ayaa waxa ay ku celcelinayeen meeshii takbiirta iyo ay ku celcelinayeen al-mawt li Amerika al-mawt li Israa'iil اللعنة على اليهود ساسو كله يعني تلفزيونada carabta gaar ahaan kuwa Sacuudiga iyo kuwa Imaaraadka arinta aad u dhaleecay oo dhahay arin aan aslan ba loo talagalin siyaasadeed oo aanan meeshan shaqo ku lahayn ay keeneen khanadayna ku ahayd iyo wariyaasha carabta oo aad arinta u dhaleecaynaya sidee kula tahay macnaha waxa ay sameysay marka aad fiiriso gaar ahaan yani shacabka Iiraan waxay sameeyeen xaj ay u yimaadeen laakiin
arrimahaasi ayay inta badan meelaha ay joogaan ayaga iyo teendhooyinkooda ay ku celcelinayeen ta halkaasaan uga tagaynaa dhinaca kale video hal mar ila fiirsada maxaa yeelay aad u muhiim u yahay droneka marka uu soo baxo ilaan ogow waa cajiib yani dronkan waa loo jaamgareyn karin kada soo isma dhihin ogow xarigaaba ku xiran oo fiber optic ah oo aad u yar yani waa xarig fiila ah oo ilaa 15 kilomitir xarigaasi ayuu wadaya yani 15 kilomitir macnaha si haddii loo fiiriyo ma badna si haddii loo fiiriyo way badan tahay 15 kilomitir ciidan kaa jira inaad macnaha aad saa u burbursato caadi ma aha marka waa droneka waxay isboodgaraysay aragtay gaarigan ayay marka raaci doontaa halkaas waxaan soo dhaweyn doonaa marka midaa booday waa kaasa mid kale mid waa kana midna waa kana midka waa booday soo maha macnaha dhagdhagta hal mar u kaadi waxaan meelaa istaajin doonaa alin noqdo hal mar okay waa kana okay midkan u fiirso waa kaasa midna waa kana laakiin gudaha ayaa afar kale sida ii kaadi xisaabta inay ku sheegayaan ha way ku sheegayaan nacam waa kana 3 4 okay waa kana gudaha ayaa waxaa ku jira marka kuwa kale aanan fursadaasi helin oo ah inay boodaan xisaabtii meeshay ku ahayd la ahayd waan arkay haddana intaan sii okay yes watana marka labadii way boodeen halkaas waxaa ka muuqda number 2 iyo number 3 iyo aljazeera areadaas ay ku horato number 4 qarinaya marka waxaa gudaha kusii jira marka waa maxay 1 iyo 2 way boodeen mogta maya 2 iyo 3 iyo 4 ku dhex jirta 3 ku dhex jirta marka iyo darawalkii hore saaran maxaa dhacaya way qarxinaysaa taasi waa taa markiska Soomaali Quraan Online waalidna u baahan tahay barashada xifdiga Quraanka iyo tarbiyada suuban in lagu baro carruurtaada inta ay yar yihiin isla markaasna aad raadinaysid macallin aqoon u leh iyo khibrad dheeraad ah oo duruusta uu bixinayo haddaba wuxuu kugu bishaaraynay dugsiga Soomaali Quraan Online inuu bishan qaadanayo fasal cusub oo online ku baxay haddaba wuxuu Soomaali Quraan Online ku furan yahay 24 saac iyo 7 maalmood ee usbuuc waa dugsi lagu barbaariyo isla markaana wax lagu baro ubadka qurbaha ku nool iyo waalidkooda haddaba applicationka aynu ku fili doono waxaa ka mid ah applicationka Teams Telegram iyo WhatsApp haddaba waalid hore isaga diiwaangeli dugsiga Soomaali Quraan Online في فاهمين انت ده نقص وكري نبرنا شاشة دي كم ان درونسكن هدي ان اذا تصو فيديو لوغا هادلاين waa kana afwan aan codka shido si aad u aragto waxaan halistooda inta ay la egtay isaa'ilinta ka qayliyeen caalamkiidan la yaaban yihiin xariga waa kaasa ofis xariga wireless ka macnaha waa la jaamgareyn karaa bal waa la soo ridi karaa laakiin kuwan u fiirso yani qaabka animationka videogan loo sameeyey wireless waa la soo riday ofis waa la soo ridayaa tan wirelessna waa kaasa almuhim xisbullah waxyaalaha cajiibka waxay tahay gudahay ba ku samaystaan aan leeyahay xataa meel kale kama dalbadaan ayagaa samaysta ayib israa'iil maxay samaynaysaa marka arrintaa ku badatay ciidamada lillahi hal ay xataa dronska marka qaris u bursadaan ciidamada saad hadda arkayseen oo kale okay ayagana waa kana israa'iil oo xaafad ka mid xaafadaha Lubnaan intay tagtay soolarada ay xataa ka burburinaysaa macnaha ciil waxa ahay aan caadi ahayn Smotrich marka muxuu leeyahay qaybta asaga hadlayaan geenaynaa okay To combat this drone threat, Smotrich, Israel's far-right minister, proposed destroying 10 buildings in Beirut for every drone Hezbollah launches, and Netanyahu promised to use over one. bal u fiirso haddii ay xisbullah droonkan nagu wadaan inay sidaa noogu soo weeraraan hal walbo droon noo yimaado waan naqaanaa aan xisaabsanno 10 guri oo caasimadda Lubnaan ku taalla Beirut ayaan soo burburinaynaa tabta yani caadi waxa la isuma kharinaayo okay Netanyahu wuxuu taagan yahay waa in aan u weerarnaa sida ugu adag oo aysan ka soo kabsan karin tayib Israa'iil xisbullah kolley ma sahlan ciyaartooda waana arki doonaa meesha ku dhamaato inkastoo ayna dhamaad lahayn anu imaan ugu dambeyn magaceeda waa Fatou Bensouda waa gabadha kiiska Falastiin haysay 2012 ilaa 2020 kiiskaasoo dabcan loo soo gudbiyey in Israa'iil xadgudubyo ay ku samaysay Falastiiniyiinta markii loo soo gudbiyey oo ay bilowday 2015 waxay leedahay waxa ugu bilowday cabsi gelin handadaad ilaa ay gaartay leedahay in guriga ay ugu yimaadeen 2 nin oo kamid ah musaadka Israa'iil qoraalka dad screenshot ka qaadato hataa waa cadeyntii waad ka saameeyay haysataa waxay markii ugu yimaadeen hadalku dheer yahay
oo ii soo garaceen albaabka aan ka furay waxay igu dhaheen waxaan kaa rabnaa inaad drop garayso kiiskan inaad joojiso waxaan ka soconnaa annaga sirdoonka Israa'iil hadda waa Netherland waa Den Haag ama The Hague waa magaalo aad iyo aad loo ilaaliyo ama Holland ama Den Haag ama مثلا يعني waa meel aad og tahay cidda ku imaatay xataa inaan iska sahlayna waa la soo qabanaya markii hadii aad مثلا dacwato kale yani meel la iska warhayo sida wadamada qaar kood oo kale beelaha isaga maan Holland saarahan macna marka la fiiriyo xagga security gooda xataa tuuga iyo wixii la midka ah kuma badna almuhim waxay leedahay marka anigoo qof reer kaasara مثلا jagada haya ayay intay ii yimaadeen gurigayga naft ii keenan tiri way ii soo garaaceen way handadeen arintii way igu macnaha adkaatay waan gudbiyay macnaha dhibaatada igu dhacday waxba lagama soo qaadinay tiri I felt alone kali nimaan dareemay I felt unsupported waxaan dareemay gargaar la'aan cid i caawinaysa inaanan jirin waxay tiri arintii waxay igu noqotay walwal haddana waxa igu sii daranay tiri oo arintaa iga sii nixiyay inay dawlado ii soo direen wafuud oo ay dhahaysa dhibaato kugu iman karta adiga lagu dili karaa familkaad qof kamid ah la dhibaateyn karaa ama la dili karaa arinta intaysan dhibaatada sii badan drop karay kiiska macnaha tuur iska daa Israa'iil afaarada ma geli kartid waxay leedahay ugu dambeyn marka aan xataa jagada ka tagay arintii ugu socotay oo macnaha naxnixintii iyo macnaha adiga handadaadi ugu socotay arintan hadda waxay haysataa sida in badan la soo dusiyo dadka kiisaska Falastiin iyo Israa'iil gacanta ku haya ay haysataa intaas aan ku soo koobaya assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh haddii aad awlaadaada jeceshahay waalid qurbaana ku nooshahay doonaysa inaad ilaahay ku xidho kuna soo duceeyaan maalintaad dhimato haata ku barbaari barashada quraanka kariimka oo macadkan alfurqaan online keen awlaadaada waxay ku barayaan muddo aad u kooban xifdiga quraanka kariimka tasiixa iyo tilaawada barashada qorista iyo akhrinta higaada luqadda carabida barashada culumta shareecada islaamka tarbiyada sana islaamka iyo barashada luqadda carabida ee waliba afkeena Soomaaliga waxaana dhigaya macallimiin rag iyo dumar isugu jira fasalada la qaadanayaan waa fasalada caruurta iyo waliba dadka waaweyn haatan ka wac taleefanada shaashada kaaga muuqda ogtahay waalid in adiga iyo awlaadaadu dugsiga Daarul Bayaan Quraan Online ay idin diyaarisay macallimiin khibrad dheeraad ah u leh duruusta ay bixinayaan meel kasta oo dunida aad ka joogtid adiga iyo awlaadaadu waxaad si online uga baran kartaan barashada diinta islaamka haddaba duruusta aanu bixino waxa kamid ah xifdinta quraanka barashada higaada barashada qurxinta farta barashada ducooyinka barashada luqadda carabiga iyo barashada luqadda af Soomaaliga aaladaha lagu kulmi doono waxa kamid ah aaladda casriga ee Zoom WhatsApp iyo Telegram waxaanu bishan qaadanaynaa arday kooban fadlan ka faa'iideyso nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada quraanka kariimka iyo asaaska diinta islaamka wixii faahfaahin inta dheer nagala soo xiriir nambarka WhatsApp-ka ee shaashada idinka markiska Soomaali Quraan Online waalid ma u baahan tahay barashada xifdiga quraanka iyo tarbiyada suuban ee lagu baro carruurtaada inta ay yar yihiin isla markaasna aad raadinaysay macallin aqoon u leh iyo khibrad dheeraad ah oo duruusta uu bixinayo haddaba wuxuu kugu bishaareynayay dugsiga Soomaali Quraan Online inuu bishan qaadanayo fasal cusub oo online ku baxaya haddaba wuxuu Soomaali Quraan Online uu ku furan yahay 24 saac iyo 7 maalmood ee usbuuc waa dugsi lagu barbaariyo isla markaana wax lagu baro ubadka qurbaha ku nool iyo waalidkooda haddaba applicationka ay ka timi doona waxa kamid ah applicationka Teams Telegram iyo WhatsApp haddaba waalid hore isaga diiwaan geli dugsiga Soomaali Quraan Online في فاهين انت هذا نقص في برنامج شاشة دي كم ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online ku soo biir dulmidi.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga waxaan hadda u fududeynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka dulmidi.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena ma jiro wax maalgelin ah kaliya iska diiwaan geli hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka haddii aad u baahan tahay caawinaad nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin booqo dulmidi.com oo bilow lacag samaynta maanta